warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo saaka waabirigii ka qarxay tuulada lagu magacaabo Beledweyne oo hoos tagta degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ugu yaraan 7 ruux ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo labada dhinac ah, iyadoona sidoo kale ay jiraan khasaarooyin kale oo dhimasho ah oo ilaa iyo hadda aan la soo sheegin. Maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku baxay dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyti Cusmaan ayaa sheegay in xabadda la joojiyay ayna soo dhoweynayaan ka maamul ahaan, waxaana uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan inaysan dib u soo laaban dagaalo noocan ah. Anigu waan garanayaa marka haadhaad jiro. Waxaan idin leeyahay halkan maanta ilaahay horta iibaan ka shukriyo. Aamiin ya Rabbi. Ilaahay nashidada hay naga xadido asa xadidi kare. Halkan waxaan u nimid kuna go'aaminay sida ay cadeeyeen odayaashii iga horreysaba. Labada jifo, labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xuquuqtu kala gaartay. In xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamadii lagu celiyay ay ka yimaadeen ayaan waxgaradkii iyo culimadii labada dhinac odayaashan ku heshiinay. Inkasta oo baaqaasi diray maamulka gobolka Hiiraan kama aysan soo wareegan saacado, waxaa dib u bilowday dagaalka labada maleeshiyeed ee halkaasi ku dagaalamaya u dhexeeyay, waxaana la isku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa baaqi soo saaray dagaalka, waxaana ay ku baaqeen in la joojiyo dagaaladaasi labadaasi beelood ee walaalaha u dhexeeya, waxaana ay tilmaameen in xilligan uusan xal ahayn dagaal lagana baaqsado maadaama lagu guda jiro bil barakaysan ee Ramadaan. Ciidanka ha la kala joojiyo, rasaasta ha la joojiyo, shuruud la'aan ha la joojiyo. Labadaas beel oo kale ah, beesha Jijeele iyo beesha Makano, annagana halkan waxaan isku nimid waxay tahay waxaan na dhibtay dagaalka iyo xabadda iyo xilliga lagu jiro bisha cibaada ay tahay waqtigeedana aan la joogin. Wax wadahadal lagu dhamaysan karo oo walaaltinimo ku fiican inay ay gacan ka hadal ay u beddeleen, annaga taas waana dhibtay. Labada beeloodba waa aragnay, waan u tagnay, waxaan ka bilaabanay odayaasha beesha Makano, waxaan ku ballanay inay xabadda ay joojiyaano. Walaalahayn waa labadayna gacmood, waxaan baaq dheer ugu diraynaa inay joojiyaan xabadda shuruud la'aan inay joojiyaan. Waa bil Ramadaan oo barakaysan, waxaan ku jiraa 10-ka ugu dambeeyay oo barakaysnay. Waxaan u codsanaynaa walaalahayn reer Makane iyo reer Jijaale inay joojiyaan. Walaalaha iyaga waxaan ka codsanaynaa inayna dhiig daadinin xilliga lagu jiro iyagoo ku xisaabtamayo. Waa nin kasta ayaa soo dagaalamay, nin walbana meeshiisa cid cawada meel dowladda looga baryayo ma jirto. Nin kasta uu soo daalay waana soo aragnay, wax nagu cusub ma aha. Walaalaha waxaan u sheegaynaa inay xabadda joojiyaan, ay ummadda masaakiinta loo tiro bisha Rabalaana in la fiiriyo xillin kastoo lagu jiro aakhirkii Rabalaanka lagu jiro xilligii ciyaadada oo Ilaahay uu inaan ku cibaadaysan ay tahay. Xabadda ha la joojiyo, waa cos waaye. Waxaan baryaynaa walaalahaas xabadda isku haysto inay qoryaha kala joojiyaan, ay kala qaataan. Dagaalkii saaka ka dhacay tuulada lagu magacaabo Beledweyne ayaa daba socda muran dhuleedyo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa, kuwaasi oo ku yaalla deegaanka isla markaana isku haystaan labadan maleeshiyeed. Cumar Guuxur, Baynta City, Jowhar.